الحمد لله رب العالمين إلهي سبحانك يعني ما أنت هنا والنبضة ودرك روح رجوع أيام هذه وحن هلك السلام يا دمان وما درين سمال ليد ميل يجوع بقول إيه دبده وحن ما هلك قينا دمان شعب سمال ليد ده شعير كله إيه درين كيو فوتشين وحن ما هذا قينا ببلاضة ودرين كيو هري كسر جوا أبي وحن كسر يلا حن ببلاضة حن جوته وحن ما هذا قينا golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyagu ah markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay ugu soo qaaday Muqdisho salaanta kaddi waftiga aan hoggaaminayay waxaan socdaa rasmi ku soo maray dalka la yiraahdo Guinea Conakry ama French Equatoria waxaan u sii maray dalka Ethiopia waxaan kala kulanay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhu fiican iyo qadarin dalka Ethiopia waxaan joognay 24 saacadood 24 saacadood waxaan u wada ku aragnay labadii wasiir ugu waaweynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo kii finance-ka waxa kale oo telefoonka ugu soo hadlay isagoo oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Ethiopia oo dhan ee cusub taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliland u hayo waxaan la kulanay oo aan ku tala gelin oo sabab u kulanay wasiirka kharajiga ee Chad oo aan waqti ku qaadanay inaan ka wada hadalno qadiyada Soomaaliland wax badan oo waaftiinay waxaan waxa uu duray dalka Equatorial Guinea in Guinea Conakry oo dalka Afrika oo daada weyna oo madax ka yahay nin oday ah 18 iyo dheeraad ah kota sama siyaasadda ku soo jiray professor sharciga ah madaxweynaha magaciisa la yiraahdo Alpha Conde dhinkaasi waa nin maaminsan mabaadi'da hanti wadaag ah socialismka waxaa ka mid ah raggii u soo halgamaystay inuu toogi dalkiisa si ay xorriyadda uga qaataan Faransiiska dhowr iyo labaatan dal oo uu booysta Faransiiska ayaa la weydiiyey may Faransiiska ku sii jiraysaan mise waa ka xoroobaysaa kaligood Guinea Conakry oo quwa ayaa tiraa xoroobayna inta kale wiibay wadilaadeen iyo waa nasi joogayna isticmaalka teedhuru dalkii intii ka dambeysay ugu horreba xorimada qaadatay waa axmed sakatoori dalkii uu ka talin jiray waaye arag siyaasadeed oo weyn bu ay leeyihiin dadka iyo odagooduba soo cabdo loo qaabilay oo idinba ogeydeen dabeetana weerarkan xamar baa yimid culays badan bay meelo badan ka mareen oo taliyaanigu ugu horreeyo oo ahaa hormooska cadaadka u weyn wadaara taliyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho odagaasi kuma dabicin shalay markuu tagay shirka Afrika lama gabanay wuxuu Soomaaliland xaq badan u arkay inuu dhigto waana arrin inaga ay noo taalo dadka Afrika walaalayaal weedha xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daarantaa waa laba godobood godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan waa ciidan shisheeye oo ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo sidii uu tokii xor ahayd oo sanadkii dhaqaaleed boqolkiiba 80 kordho oo dadkeedu dhow 12 milyan yahay oo xurbarka iyo xoolaha uu weyn sameeyaysa ayay maageeray ku yiraahdeen sidee gurigaaga Soomaaliland ugu casuunta taas waa godob ay ka galeen Guinea Conakry iyagaana iska celiyay iyaguna intii iyaga ka badan booy lahaayeen dagaalkana iyaga iska celin kuwaas godobta labaad waa Soomaaliland Soomaaliland waxay leeyihiin markay leeyihiin maxay u casuuntay Soomaaliland ma geydo maamuuska inta leeg in lagu soo dhaweeyo milgahaara ma ahee maxaa maamuuska u sisteen waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday marka hore goobta inta leeg waxa ku ka difaayay hebel uma qalmo maamuuska iyo qaranka inta leeg uma qalmo maamuuska waa goobta intaa leeg waxay u bareereen waa la isweydiinayaa waa laba waa rag soo wada joogay soddonkii sano u dambeeyay wixii ka dhacay dalka iyo Soomaaliland wixii loo geystay dad xoogaal u aran way yihiin dhammaantood garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan ugu dareen waa ta saddexaade Soomaaliland taariikhdeedu way yaqaanaa oo meel walba ay ku qoran tahay oo way ka warhayaan markii loola jiray Soomaaliyadii hore ee berigaadu ka midka ahayd
inta taariikh lagu faano miisaankeeda Soomaaliland baa lahayd. Waa kow, ma jirin dal kaba Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid saanta caddaa baddan wax kula seexan anagu kula seexan mayno. Ma jiro dal Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhalin gabadhaadu ilmahay calooshida kuma dhigi kartaa dalka iyaga ee markay foos tahay naga. Dal kale oo yidhi ma jiro markaanu doono xorriyadda waad helaysaa annaga nama goysanaysa heshiis baynu ku nahay inaad dala joogto. Waa saddex qodob oo Soomaaliland u gaara markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqad si Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfurta dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunkao dhamina ka wareeya waa halgankii daraawiishta Soomaaliland burde ahaa oo ahayd oo taleexa waa Soomaaliland oo ciidankii dagaalamay Soomaaliland u ahaa waa kii Afrika ugu horreeyay ee diyaarad loo soo kacaysto. Waa ta saddexaad markii Soomaali gobonimo hanoosaysay dad iyaga oo siyaasiyiin iyo soolaadiintoodii maxraqlooteeda qamadeedooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska ee boqorshada hoos fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira guddidii suldaanada iyo odayaasha salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biix Fool oo maanta ka mid ah kala gashanaad ee Soomaaliland bay ahaayeen ee koonfurta may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimada lagu heshiiyey la isku diiday la isku mandhaafay wixii ka dhacayna dee hadiyadda gumay siin cayaarada gumay siine la farhayay dhiibaan ku dhisnaysan oo kaga qaada oo rag maanta loo soo jaba maan u ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas qodobka ay ku hudiseen Soomaaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay annaga oo taariikhdii ay saa u garanaya oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen sida ay erega u heleen. Waa tidhi kaftan bay kaatee run bay kugu noqon iyo kula qadhaaraa ninkii Soomaaliland ha looma guulo waa ka dagaalamaynaa arki baanu kaga dagaalamaynaa af baanu kaga dagaalamaynaa qalin baanu kaga dagaalamaynaa haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa oo aanu hubno inaan sidaa karin. Maanta Soomaaliland oo biqi maayo Soomaaliland oo biqi maayo Soomaali soo haweysanaysaa shan tabindoo jira Soomaaliland sabab maxaa loogu baqayaa Soomaaliland waxay ahayd Soomaaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300 oo kun oo guri oo 200 oo kun hargeysan yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarad lagu garaacay oo la dhameeyay oo maydkii la fiin ku dhex jira loogu soo noqday markaasay dib u dhisatay iyadoo cidna caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada raaxdigeen ee Soomaaliland ee qoloqolada dowladdii dagaalqabihii afweyna ay samaysayna iyadoon cidu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qoloqolada meesheeda ugu tagtay oo ay ka midoobeen qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cidna weysan karin. Dhalinyaro hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen hadday awowayaashiin ingiriis soo turkay xoog walaal diyaadaba miciisan garaac ka dhisteen hadday awowayaashiin tiina islaayay ka soo dhiciyeen laydinka baqmaa maanta idinka ragga sugaya waa dhalinyaro aabayaashood iyo awooshood halkagaas oo galeen waa ragan Soomaaliland mooye cid kala aqoonay hadlo waa rag naftooda u hraya waan ku imaan qaba inaan la haweysan labiya labatan jaamac awood baan leehay ragga ka soo baxay dhalinyaro aqoon bay futay alamayaan hablaha ka soo baxay futay alamayaan si aad ii tidhaahdaa ereyga adinka koonfur joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma haya cidtiu qadayn iyo laba mooyaane taasaa la yaab leh garowo ma oran kismaayo ma oran baydhabo ma oran gibaradweyn ma oran muqdisho ma oran sow ma oran kara farmaajo kumay ka arta wadaku raacsay sow way ka karto ma wax la isu quuraa ma wax lagu midoobaa midnimada la deedeeyaa ma taasay ku qanaysaa war mustiinay dhiiggeena isku daatay xinjiraa isku buuray wixii ogaabaa dhacay waxaa ka horreysa marka la midoobayo horta wax la nabadan qaadan oo xabada joojinno waxaa ku xiga labada istiraamidba gaarkiisu u soo shiraa oo nabad uu soo qaataa qoriga uu dhigaa waxaa ku xigta labada siimaada ay siimaada waxa la ahaa anashiino maxaynu ku heshiinaa hadday midoobayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday muddo kala buursanayaan waxba isweydiiyaan ma maantay tii wixii dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin dhulba xaquureed dugsada dhaqaydeed maal ma qaadan karno haddayna Soomaaliland ay taamaa halkaasaa taa kaga haray. Dowladdii aan u tagnay si weyn bay noo soo dhaweysay waxaana guddoonsantay inay qadiyadeenna keento oo AU-ga madaxweyne Alfarow waa ku bilaabay
hilo waa ku haysta afrikada galbeed arintaa waxay wada saaran ku ninka arintaa galay diinta islaamka baanu kubisay iyo diin kaa dhadow isku af ma nihin isku dhaqan ma nihin faransiis bay ku hadlaan ingiriis baynu ku hadalnaa isma gaadho isma dhex galo kaynudhig iyo dhaqan iyo tol iyo seediixid ahayna waxaasuu loo quuray bal ka warrama labada cadli bal ka warrama labada cadli waxaan ku soo gabagabaynayaa soomaaliland guul iyo horumar baan rajaynayaa loo baqan maayo fadhigoo kici maayno dameer ciyayno labaduna codayso cududaana u muuqan maayo waa kaa intaa dhaban nahay talayaarina waa kaa adaynahay berito weyn gaadha xisaab safra kaba baxaynaa caalamka kuwa badan baa xigi aduu ciraqaadka ugu cidadbaynayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.